Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan halkani waa Hudhud Media oo aad aadaan oo kala uga barateen war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray daawadayaal sida caadada inoo ahayd ba waxaynu ku hormarinaa dagaalada ka holcahay waqooyiga Itoobiya Ra'iisul Wasaarabiya Ahmed iyo Marwadiisa koobaad ee dalka Zinaash ayaa booqasho gaaban ku tagay dalkaasi Djibouti Ra'iisul Wasaarabiya Ahmed iyo Marwadiisa lama sheegin sababta ay u gaareen dalkaasi Djibouti waxa si xusud mudan in dalkaasi Djibouti uu marti galiyay wada hadal dhexmara Djibouti iyo jabhada TPLF inkastoo wada hadalkii la doonayo inuu ka furmo dalkaasi ay hadhayeen kala shaki weyn oo soo kala dhaxgala labada dhinac haddana lagama quusan in xilli kasta uu ka bilaaban karo dalkaasi Djibouti wada hadal uu dhexeeya dawladda iyo jabhada TPLF kumanaanka tirsan ciidamada gaarka ee deegaanka Maxarada ayaa tababar loogu soo xiray deegaankaasi ciidamadan oo aad u badan si weyn u hubaysan ayaan la shaacin tirada dhabta ee ciidankaasi ciidankan ayay ku sheegeen saraakiisha xabashidu inay noqonayaan difaaca qoomiyadda Maxarada sida ay sheegeen ciidamadan oo aad u badan ayaa ku soo hagaagaya xilli dagaalo culus ay ka socdaan deegaanada xabashida kuwaasi oo u dhexeeya labada dhinac ee kala dowladda iyo jabhada Tigreega ee TPLF diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ayaa duqeymo xoogan ka wada magaalada Maqal ee caasimadda deegaanka Tigreega afhayeenka jabhada TPLF ayaa sheegay in dowladdu ay duqeysay goobo caafimaad oo lagu daweynayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Maqal iyo nawaaxigeeda waxuuna sheegay inaysan ahayn markii koobaad ee duqeymo noocan oo kale ay ka fuliyaan goobo caafimaad duqeymahan ayaysan dowladdu ka hadal guud ahaanba waxaana xuguhu sheegayaan in kooxda TPLF ay ka dhigteen goobo lagu qariyo sanada military ee ay kula dagaalamayaan dowladda Itoobiya daawadayaal warar haddana soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamada TPLF ay la wareegeen deegaanada Waka, Lawaha, Gabiya, Abalago iyo deegaanada ku xeeran ee ka tirsan gobolka Amxaarada la wareegidan ayay ku sheegeen guul ay in badan higsanayeen waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan qabsashada deegaanada u harsan dhanka kale dowladdu kama aysan hadlin goobaha laga faramaroojiyay ee gacanta ugu jiray dowladda dagaalada ka socda waqooyi galbeed ee Itoobiya ayaan ahayn kuwa la saadaalin kara maadaama ay xaaladdu saacad saacad isu bedeli karaan guud ahaanba dagaalada ka socda deegaanadaasi daawadayaal taliyaha ciidamada Tigreega ayaa xaqiijiyay in ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ay afar jiha ka soo warareen Tadase Wardia waxa uu kaloo sheegay in dowladda dhexe iyo ciidamada Eritrea ay doonayaan inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee Tigreega qorshaha dowladda dhexe ayuu ku sifeeyay mid lagu doonayo in hubka lagaga dhigo TPLF wuxuu sax usay inay qorshahaasi ay ka hortageen taliyaha ciidamada TPLF waxa uu sheegay in ciidamo Eritrea ka soo kacay ay qabsadeen magaalada Shiraro iyo kuwa yaryar oo kaag dhow deegaanadaasi ciidamada Eritrea ayaa gacan saar fiican la leh dowladda Itoobiya waxaana qorsheynayaan sidii loo soo afjari lahaa guud ahaan badha dhaqaaqa TPLF daawadayaal wararkii xiisaha badnaa ayaan ku jiraayee dalalka Armiiniya iyo Azerbaijan ayaa sheegay in ku dhawaad 100 askari lagu dilay talaadadii dagaalkoodii ugu cusulaatan iyo sanadkii 2020kii kaasi oo ka dhashay muranka gobolka Nagaruma ee deegaanadaasi mowjadihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka ay u badan yihiin Armiiniyiinta ee ku yaala Azerbaijan ayaa ku dhammaaday xabad joojin jilicsan oo u dhexeeya labadaasi dowladood laakiin wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa sheegtay in talaadada in 100 askari oo Azerbaijan lagu dilay sababo la xidhiidha daandaansi ballaaran oo Armiiniyiinta kaga yimid halka Armiiniya ay horey u sheegtay in dhimashada 49 kamid ah askarteeda ay ku dhinteen dagaaladaasi Azerbaijan ayaa ku eedeysay Armiiniya inay jabisay xabad joojinta kadib habeen isku dhacyo ay socdeen kaasi oo ka soo cusboonaaday cabsida laga qabo dagaal kale oo dhan walba oo dhexmara labada dal ee isku cadowga taariikhiga Ruushka ayaa sheegay inay heshiis xabad joojina dhex dhigeen dhinacyadii ku dagaalamay taasi oo keentay in muddo saacado ay xaaladdu adkaato balse Azerbaijan ayaa markii dambe ku eedeysay ciidamada Armiiniya inay si weyn u jabiyeen heshiiskaasi inkastoo lagu dhawaaqay xabad joojin tan iyo 9 saac waqtiga Armiiniya waxay si xoogan ugu xadgudbeen xabad joojinta xadka iyagoo adeegsanaya madaafiic iyo hub kale oo culus ayay yiraahdeen ciidamada Azerbaijan
Armiinaya ayaa ka codsatay hoggaamiyaha caalamka in la caawiyo kadib markii uu dagaalku qarxay, iyadoo ku eedeysay Azerbaijan in ay isku dayayso in ay dhulkeeda qabsato. Xogeyaha arrimaha dibadda ayaa ula hadlay hoggaamiyaasha labada dal Talaadadii, isagoo waafayeen ka sheegay in Washington labada dal ku cadaadin doonto in si degdeg loo joojiyo dagaalada ka holcahaya deegaanadaasi. Daawadayaal, ugu dambeyna madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa wada hadallo la yeeshay madaxweynaha cusub ee waddankaasi William Ruto. Ugu horreyn madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto munaasabadda caleema saarka iyo la wareegidda xilka, isagoo la wadaagay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay inay heshiis iyo iskaashi buuxda la yeelato dhammaan dalkaasi iyo gobolkaasi Kenya. Dhankiisa madaxweyne William Ruto ayaa uga mahadceliyay Xasan Sheekh iyo guud ahaanba wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ajiibay ka qaybgalka munaasabadda caleema saarka. Waxa uuna adkeeyey xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray arrimo dhowra, gaar ahaan iskaashiga labada dal iyo adkeynta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalkaasi Kenya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Kenya oo la soo dhigay barta Twitterka ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in hoggaamiyaasha labada dal ay kulankooda ku soo qaadeen hirgelinta heshiiska isdhaafsiga qaadka iyo kalluunka, kaasi oo ay horey u wada saxiixeen labada dal. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen labada dhinac fududeynta isku socodka iyo ammaanka Soomaaliya, maadaama ay Kenya qayb ka tahay howlgalka Midowga Afrika. Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray maanta waa naga intaasi. Haatanna u diyaar garowba barnaamijkeena Faaqidaadda Siyaasadda, waxaana qaadaa dhigahaya saaxiibkay Bidhaad. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon. Warkii ugu dambeeyay ee duqeymo dhanka cirka ah oo laga geystay ama ka dhacay gobolka Tigray, gaar ahaan caasimadiisa Maqale. Dagaal xoogan oo ka soconayo gobolka Ahmarada. Madaxweynaha dalka Kenya ee la caleema saaray maalimadii shalay ayaa waxa uu xil muhiim ah u magacaabay madaxweynaha xilka kaga horreeyay ee Uhuru Muigai Kenyatta. Maxaa ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba dhigiisa dalka Kenya William Samoei Ruto? Dhammaan qodobadaasi waxa aad ku daawan doontaan warkeena. Haddii aan ku bilowno dalka Itoobiya, gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lagu garaacay duqeymo dhanka cirka ah Talaadadii iyo weliba saaka aroornimadii hore, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka oo ku sugan gobolka Tigrayga, gaar ahaan magaalada Maqale. Tani ayaa waxaa imaaneysaa markii ay xabad joojin hal dhinac ah ay ku dhawaaqeen maamulka TPLF iyaga oo sheegay inay xabadda joojiyeen. Duqeymaha la sheegay inay ka dhaceen xarunta gobolka Maqale ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof, sida uu sheegay Kibram oo ah sargaal sare oo ka tirsan isbitaalka Aidar Referral Hospital oo ah kan ugu weyn gobolka Tigrayga. Hal bukaan oo dhaawac ah ayaa soo gaaray dhaawac, waa markii laga hadlayo isbitaalka Aidar. Waa sida uu sheegay ama uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay sargaal sare oo ka tirsan laanta caafimaadka. Jabhada Tigrayga TPLF ayaa dagaal kula jirta ciidamada Itoobiya iyo weliba xulafadeeda muddo ku dhow laba sano, halkaasi hadii aan ku celiyo, jabhada Tigrayga ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa ciidamada Itoobiya iyo weliba xulufada muddo ku dhow laba sano. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona qaybtan hadda aan ku soo qaadanay ee dhanka Itoobiya saaxiibkay Faragood oo arrimahana si weyn ula socday. Faragood, maalimadii shalay waxaan halkan ku sheegnay inay duqeymo xoogan ay ka socdaan guud ahaan gobolka Tigrayga weliba Maqale. Waxaa kale oo socda dagaalo xoogan iyagana, iyadoon ognahay in ay socoto 1-1. Haddaba duqeymahaasi meesha la kala marayo waa xilan ku soo beegay in loo kala aabadayi waayo meeshan baa goob caafimaada iyo meeshan baa mataqaanaya ah goob lagu tababaro ciidan. Xilligan duqeymahan maxaa ku soo beegay? Badhaana aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiyo daawadayaasha, aad baan idinku mahadcelinayaa.
بدان و مالين تي لباد دو قيمهن لغا فوليو مغالا دا مقالا ديگان كا تيكريغا waxaa xusid mudan oo dadku inta badan ayna ka warqabin in ra'iisul wasaaraha dalkan hoggaaminaya Abiy Ahmed iyo qoomiyada Tigreega oo 72 sano hadda la soo dhaafay gacanta ku hayay inta badan waxaad mooda dad isla falgalay oo isku siyaasad muddo dheer ahaan jiray oo kala booday ninkana wuxuu ka mid ahaa hadaan dib ugu yar noqon intaana su'aashada ka jawaabin saraakiishii ugu sareysay ama maxaan ku dhahay Corneille ma ka gaaray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ninkii lagu magacaabo jiray Male Zenawi uu dalacsiyay xilligii dagaalkii lagu jiray dalka Eritrea 1998 ilaa 2000 waxa uu ka mid ahaa saraakiisha wardoonka ee dhankaasi aad firfircoon far badan ka helay ayuu ka mid ahaa oo ma garanaysaa guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalkaasi marka ninkani waa nin la soo barbaariyay buu ahaa nin la dhakri kara ma aha arintaasi waxaan ula jeedaa markaan arinta aan ka hormarayo waxaan ula jeedaa qoomiyadda Tigreegu waa qoomiyad aad u dhagar badan sida aan xogaha hoose ku helayno isbitaalkan la duqeyay iyo isbitaalada la duqeyay TBLF2 waxa ay ku leedahay maxaan ku dhahay xerooyin waaweyn oo maxaan ku dhahay lagu kaydiyo hubka ayay leeyihiin dawladduna sideedaba waxay leedahay sirdoon bay leedahay mar waliba de TBLF way leedahay qoladan kale maxaan ku dhahay dawladduna way leedahay marka taasi wax cusub ma in labada qoloba ma garanaysaa qolo walba ay ugu dhex jirto sirdoon marka sida aan xogaha ku helayna waxa weeyaan goobaha caafimaadka ee meelahi loogu talagalay in lagu kaydiyo dawooyinka ayaa waxa laga buuxiyo hub fara badan baa laga buuxiyay waana meesha hadda la sheegay ee diyaaradda qarsoodi oo dhawaan ka degay magaalada Maqala meelaha ay hubka ku dajiyeen ayay ahayd baa la sheegayaa oo inta badan xuguhu dawladda ay ku helayso waxa weeyaan in goobahan loo bedelay caafimaadka goobo hub lagu kaydiyo oo ma garanaysaa waxyaabo fara badan oo dawladda ay ma garanaysaa ee qoladan u aasaanad military ay ku kaydinayaan dhanka duqeymahan waxa ku dhintay ilaa iyo maxaan ku dhahay 10 ruux baa ku dhimatay 13 kalena way ku dhaawacmeen saaka subaxii horena waxay ku wabaristeen maxaan ku dhahayay xaruntaas weyn ee caafimaadka ayay ku wabaristeen marka waxaan sidii karnaa goobtan caafimaadka ee either hospital ama either referral hospitalka waa goob ay TBLF hubku keysato hubay ku keysataa oo waxa weeyaan wax dadan ma aha wax qarsoon kama aha jaamacadaha laftigooda ku yaala magaalada Maqala maxaan ku dhahay jaamacadaha waaweyn inta badan laftigooda doorkii hore way ku jireen maanta meelaha lagu jireen ha way ku jireen meelaha lagu kaydiyo marka qoladan TBLF2 waa niman xagga magarnaysa sirdoonka iyo dhagarta aad magarnaysa ugu dheereeyay way xataa Addis Ababa magaalada Addis Ababa waxa laga qabtay ugu yaraan 24 xubnood oo TBLF oo saraakiil sarsare ah laga qabtay 24 xubnood ee la qabanayo wardoon bay ahaayeen dad waxay ahaayeen dhalinyaro oo loo soo toobaray qaabka wardoonka loo soo toobaray ahaayeen dhalinyaradani marka lagaaga sheekeeyo qaabka ay ahaayeen waa qaab aad magaranaysay Soomaalidu aad ula fajacayaan buu ahaa bidhaanow qaar waa dad waalwaalan oo waxay wataan koobooyin bay wataan qaar waxay wataan magaranaysay badanbas iyo balaas ku shubayaan qaar waxa weeyaan ganacsiyada yaryar ee magaranaysay la wareejiyo ee jablaha waxaanay dhahaan jablasi gaar Soomaalidu waagii hore ay dhiir jireen iyo baalashlahayo ayay wataan 24 kamida ugu yaraan yaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa oo wardoonka dawladdu ay qabteen dhanka kale waxa weeyaan hadda dagaaladii ka socday bananaada ama aagaga maxaan ku dhahay meesha lagu magacaabo Xumeyra iyo meesha lagu magacaabo Kasarani iyo Shareere oo deegaanka maxaan ku dhahay Eritrea xuduud leh guud ahaanba waxaa lagu qabtay dad aad u fara badan oo wardoona oo iska dhigaya qaar waalwaala qaar amxaar iska dhigaya luqadda Tigreega baan ku hadlayno dhaqanka Tigreega la soo baxay qaar dhaqanka waxaan u jeedaa amxaarada la soo baxay marka waxa weeyaan nimankuna waa niman dhagar aad iyo aad ma garanaysa ula soo baxay weeye dhagar fara badan bay leeyihiin waa niman muddo dheer ma garanaysa dagaalka ku soo jiray oo yaqaana qaabka ma garanaysa loo dagaalamo dawladduna way ka warhaysaa jaamacadda lagu magacaabo Maqala University oo ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Maqala ee inta badan dadka collection-ka ee qoomiyadaha lagu ururin jiray waa meesha ugu weyn ee saadka maxaan ku dhahay ciidamada iyo military-ga inta badan lagu ururin jiray buu ka mid ahaa waxa kale ay laftooda ay ku ururiyaan bangiyada lacagta ee maxaan ku dhahay dawladdu qufushay ee la qufulay saanad military baa laga dhigay goobaha caafimaadka laga dhigay saanad military waxaa laga dhigay magaranaysay meelaha public ay isleeyihiin meelaha ay ku nabadgeli karaan meelaha public service-ka
لو يقان مجرنا سيسكولدي كلا جامعة أو كلا بنجية ذا مالها صويل وحيو بدل يان جواب مجرنا ساي هوبك يو خزائن تا أيكوك يتصدان دولدنا وأيكور هاي سامرك جوابها سو حويان وجواب الله جور هيو طلبات وحيك السميان وحيك السميان وحلي ده هذا طب برا أيها بينكي أي لقى السميا ويا مالكي وحلا جيا بيا إن الدقيمة كذا عن مرك هبينكي وحيو بدل يان الصبح هربا طب برا دلنيرو مجرنا ساي قومي ده تكره كسو شيء ده أنت وبرا الله جفره أو جوابها إسبيتالك سيد الله سعته وحيد دولدو إنت بلان دستا أو قبل لذا أما كدستا محاكو دهاي كلا لذا كدستا وحلوغو مقعاب ريفرال ريفرال كوسو حوويان واسبتال كوي مركو حيو كفر ديا وغيران شان كيلومتر أما لح كيلومتر اسكويرا أو قيبيه تشيفكا قيبيه مقبوكان سعودكا قيبيه مقرنيساي أمبلاستا وحول بوكا كوبيا مركا ريفرال كاسي وحاو هيلي كرا goob waaweyn oo isbaysko lagu tababar karo ilaa 2000 ilaa 3000 oo dhalinyaro lagu tababar karo ayay heli karaan maadaama magaranaysay dawladdu ugu talagashay in magaranaysay goobo bukaanada iyo dadka soo booqanaya iyo guud ahaanba masuuliyiintu ay ku kifaaxaan marka habeenkii qoladan waxay u bedeleen meela magaranaysay halka lagu keydiyo iyo meela magaranaysay hadii taas aan kaga imaano maqale aan tagno gobolka xamaarada dagaal xoogan ba ka socdo waxa ay sheegeen jabhada TPLF wali ba kooxda liyada TDF ta oo ah kooxda militaryga inay dhul ballaaran oo kamid ah xamaarayeen la wareegeen oo haddana wali ba ay ku sii wajahayeen gobolka Woldiya inay ma taqanay ee maanta ama bari ay gacanta ku dhigan maadaama xaba joojin laga aqbali waay marka sheegashadooda ah inay dhulkaasi inay la wareegeen dhulka xamaarada maxaa ka dhigi karnaa ee bidaan horta meesha waxa weeyaan wax la yiraahdo xarbul iclaam waxa afka carabiga lagu yiraahdo ayaa jira oo ah magarnaysay dadkii ama ciidamadii ama meesha dhibaatadu day ka socoto inaad dhahdo deegaanka hor labaad si qabsaday in iskama ka nacilin karaan awood baan u leenahay waanu burburineyna isa soo dhiiba waanu idan cafineyna arimo noocaas oo kale horta wax lagu yaqaano markii dagaal laba dowladood ama jabhad iyo ay ka dhex dagaalamayaan iyo dowlad ka dhex dagaalamaysa markii uu dagaalada qulculus ay furan yihiin waxa la yiraahdo xarbul iclaam baa la yiraahdaa waa dagaalka xagga saxaafadda la yiraahdaayo waxana waa wax inta badan ay dowladu sameeyaan waxaan xasuustaa 2003 badhaano markii lagu qaadayay dalka Ciraaq duulanka markii lagu qaadayay ayaa garoonkii weynaa ay ku yaalay magaalada Baqdaad ayaa waatii Mareykanku ay weerar jireen Saddam Allahu naxariistay markii ay weerar ku qaadeen airportka magaalada Baqdaad ee ugu weynaa ee ciidamada dawladdu ay magaranaysaa gacanta ku haysan kaba fogeyn madaxtooyada ayay CNN iyo Al Jazeera iyo kanaalada weynaa oo demarkaasi lacag farabadan oo malaayiin qaadanayay ayaa waxaa lagu magaraya Channel 4 ba in la qabsaday in magaranaysay waxa ay baahinayaan in la qabsaday wariyaha la oran jiray saxafi nin la oran jiray xilligaas si toos ah ugu soo warami jiray iyo wariyaha farabadan oo Al Jazeera qaybta carabiga joogay ayaa marka la weydiiyay waxay leeyeen ilaa haatan anaga garoonka joogno meel la qabsadeena ma aan arkin ayaguna waxay leeyeen guud ahaanba waxaan gacanta ku dhignay garoonki garoonka qaybada dayax gamceedanta ku sawireen qayb ah ayay soo deynayaan marka arinta ah in qoladan TPLF dhahan magaalada Woldiya gacantaan ku dhigi karaa 24 saac gudahood ama saacada gudahood dagaalka amxaarada waanu soo afjareyna qoomiyada amxaarada walaalaanu nahay oo magarnaysay waa abasiin yaa la suukaan yiraahda waligaa dadkii ka soo talin jiray Itoobiya ayaanu ahayn horta ereyadaas oo idil waxaad moodaa ereya beerla hawsiya marka aan soo noqdo qoomiyada amxaarada qoomiyada amxaarada waxay leedahay laba gudi oo gudiga amniga magarnaysaa qaranka waxa lagu magacaabo amxaarada ama qoomiyada xabashada waxa la yiraahdo ayay leedahay qoomiyadaasi xabashada markii dagaalkii 2000 iyo sanadkii hore 2020 u dhici jiray ayaa la fariistay waxay isla jixjixeen dhibaatadu qoomiyada amxaarada maadaama tir ahaan ama qoomiyada labaad marka orman laga yimaado la dhigi karo yihiin tir ahaan sababta gumaysay ee caalamka u dil magarnaysay qoomiyadanu inay yihiin qoomiyo qoomiyada aan isdifaaci karin haddii la dawladda ku tirsanayn sababta kalifaysa maxay tahay baa leeyahay waxa la ogaaday in ahayd ayagoon ka tababushaysanin oo ciidamo magarnaysay rigle ah oo tababar fiican haysta oo iska babac yani u babac dhiga kara qoomiyada tigreega inayna lahayn mid labaad inaysan jirin magarnaysay wax la yiraahdo eelan gaar u ah qoomiyada amxaarada oo inta badan markii laga yimaado Facebook iyo waxyaabaha social media in ay salaheen oo ku wajahan magarnaysay qoladan in ay salaheen dad far badan oo luubi ah oo xilligaas u diyaarsana in ay kor u soo qaadaan magarnaysay dagaalka lagu jiro ee qoomiyada Tigreega arintii markii waxay dhalisay in la sameeyo isku xid
أمني وجود للسمايو إذا ما فر بدنو إلى يكنتون كون إلى صدق كون تقول حيسا وصفي عن أتوبرن إن للسمايو إن سيدو كرا للسمايو مجرنا يساي صحافات جود أو كم يسايهم قومي دا أم حاردة إن فن تلقلالة وحلي ده أما فتقلالة إن الجوري سكمل لغو سو ده جت صلو أرين تاسان إن كلي ده بدارو للسمايو مرك قومي دا أم حاردة مانتا سيدي هرو ويكب لو جسينهم ده قال لنا هذا ما لا يكسر على إن بدنا ما تبيني شرارة ويك السودان وإريتريان كي إذا ماذا محن كل هاي الدول ده إزغرب سنة يا أيها الدجال كوضع تكريه قول افتقاد الدبير ما دقيان حميرة وإك السودان دولات كذا وإك السودان دقك الحدود السودان يا مجرنا يساي إريتريا ماشي حسد حاجة الكا دجال لحو جنب كسودان ودجال الذي وحقة بوي سد ذب ما يجرو ما تشرو لكن مركا لسو دودو بلا اسكوف لا اسكو حيو قوميدون هدا waxay ku jirtaa tigreeg waxay ku jiraan wax la yiraahdo dagaal saxaafadeed bay ku jiraan oo ay dadka inay magarnaysaa quluubta ka bedelaan inay magarnaysaa hata waxa la sheegayaa ida cad loo kara oo dhanka magarnaysaa ay taala dhanka waxay taala dhanka qoomiyada tigreega inay dadka abxaarada la hadlayso ay leeyihiin ciidamadiini baan nahay wiilashiini baan nahay waan magarnaysaa isdhiiba dawladda magarnaysaa uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha abi axmed ha dhageysanina erya noocaas kale inay ku beer la hawsanaya marka arintani kama dhigna inuu dagaalkii joogsaday in magarnaysaa amxaaradi iyo abiye iyo dawladdiisa la soo riixay kama dhigna bidhaar waad maasan tahay daawadayaal waxaan wali aan da bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay wararka geeska Afrika haddana hadii haddana waxaan u tageynaa caleema saarkii madaxweynaha dalka Kenya maalmada shalay lagu sameeyay halkaasii madax kala duwan ayaa isku arkay madaxdaas isku arkay waxa kamid ahaa madaxweynaha hadda dooran William Samoei Ruto iyo Wiliba madaxweynaha ama wasaaraha dalka Ethiopia aan dhahay Dr. Abiy Ahmed hadaba Abiy Ahmed iyo madaxda Afrika ay ka soo qayb gashay kulankaasi madax aad u fara badan baa ka soo qayb galay baasha caalamka halkaasii kulan qarsoodi ah oo waxa jiray abi lala galay kulankaasi muxuu ahaa bidaan kulankani wuxuu ahaa kulan albaabadu xiran yihiin buu ahaa kulankan waxa ka qayb galay madaxweynaha hore ee dalka Kenya uhuru Kenyatta ayaa ka qayb galay boolka gaami ayaa ka qayb galay laftigiisoo ninkaas waa nin taariikh dheer wuxuu ku leeyahay qaarada Afrika waliba marka hadda laga hadlayo khilaafaadka ka dhashay dawladaha dhexdooda ee qoomiga aad iyo aad buu magarsanin aad ugu xal dheer weeye waa uu ka qayb galay sidaan xogaha siraha aan ku helayno marka waxaa lala kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu sheegay in sideedaba waxa uu diidan yahay isla jira laakiin qoladan ay doonayaan maadaama ay 72 sano ay soo xukumayeen dalkaas Ethiopia ay filan waa ku noqotay sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in xukunku isbedbeddeli karo oo qoomiyad kale ay qabsan karto wuxuu sheegay in waliba miisaaniyadda markii la yiraahdo dalka markii la yiraahdo tir ahaan markii la yiraahdo saraakiisha iyo maamulka guud ee dawladda ayagu qoomiyadaha ugu yaryar ay ku jiraan inuusan markuu yimid uu wax fiican ka bedelin ay tabtoodi ahayn laakiin ayagu ay ku noqotay lama filan inuu hayo kursigan oo ku soo baxo magarnaysay doorasho sharci oo ka dhacday dalkaas Ethiopia hadaba waxa la sheegay in magarnaysay kulankaasi uu sheegay habka asaga maamulka ama dawladda maadaama ay leedahay la taliyaal golo wasiiro iyo magarnaysay surdoona dawladda san ay tahay in magarnaysay go'aanka kaliya ee hadda qoladan ay doonayaan in wax lagu joojiyo inuu san kaliye u sa qaadan karin laakiin uu ku martiqaadahay magaalada Addis Ababa caasimadda Ethiopia ayna yimaadaan bal horta ay arkaan oo dheendheeyaan si wax u socdo oo nimanka wuxuu ku tilmaamay niman aad wax u madax adag oo dawladdu tanaasul fara badan oo dhanka siyaasadda iyo dhanka diblomaasiyadda iyo waliba dhanka ciidanka inuu u sameeyo laakiin qoladani ay u cadahay inay khalkhal galiyaan guud ahaan nidaamka ka jira magaalada Addis Ababa ee ay soo doonin in nidaam iyo wadajir ka dhasha dalkaas Ethiopia ama ka hirgala waad maasan tahay saaxiibkay faragood daawadayaal madaxweyni hore ee dalka Kenya ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta ayaa waxaa loo magacaabay xil aad muhiim u ah barnaamijkaas ma falanqeyn doonaa madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa xil cusub u magacaabay madaxweyni hore ee dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kaasi oo ah ergega nabadda ee gobolka bulshada bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC iyo wariba
Great Lakes gobolka la yiraahdo sidoo kale Ruto ayaa khudbadiisii calay masaarka waxa uu ka jeediyay hadal uu sheegay in Uhuru Kenyatta uu weydiistay in uu u magacaabo ama uu ololeeyo hindisaha nabadda gobolka isagana uu ka aqbalay waxa uu yiri walaalkay iga weyn ee madaxweynaha hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu hore shaqo wanaagsan uga qabtay gobolka taasi oo haddana uu sii wadi doono sida aniga hadda aan u aqbalay in aan u magacaabo jagadaasi ah inuu ololeeyo nabadeynta bariga Afrika. Ruto ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa ay sii wadi doonto inay taageerto hindisooyinka nabadda ee gobolka bariga Afrika iyo weliba gaar ahaan waxa uu yiri Ethiopia iyo weliba gobolka harooyinka waaweyn ee Great Lakes Region. Saaxiib markale aan kugu soo noqdo Uhuru Kenyatta madaxweynaha dalka Kenya waxaa loo magacaabay jago oo inta badanna ay aad u yartahay afrikaanka marka la yiraahdo dad yarna loo magacaabay oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Tanzania madaxweynihii hore ee wadanka kale yiraahdo ee Nigeria dad yar ma taqaan xilkaasi ay hayaan jagadan hadda loo magacaabay ee ah nabadeynta bariga Afrika jago uu qalmamay yahay uu ka soo bixi karo horta markii si loo fiiriyo doorashadii ka dhacday dalka Kenya inta badan waxaad moodaa meesha madaxtooyada looga taliyo dalkani Kenya inaysan filaynin inuu ku soo bixi doono xilka magaranaysa madaxtinimada ee dalkan Kenya William Ruto arintaas ma ayna saadaalinaynin waayo waxaan xasuusanaa khudbadihii hore uu jeedin jiray madaxweynaha Uhuru Kenyatta wuxuu inta badan diirada ku saari jiray isagoo xilligaasi ugu beer qaboojinaya laftigiisuna uu aaminsanaa inuu ku soo baxayo Raila Odinga oo ahaa ee magaranaysa xisbiga ninkii ugu tunka weynaa ee maxaan ku dhahaa mucaaradka Azimio xisbiga Azimio marka waxa jirtay inuu mar walba ku soo celin jiray hadii doorashadu ay dhacdo in aan Raila Odinga aan markuu saari doono xilka madaxweynenimada ee dalkani Kenya marka wuxuu iska dhigay xoogo wax meel ku ool ah oo asagu u qorsheystay laakiin qorshaha waxa ka weyn mar walba qorshaha siyaasadeed iyo qorshaha rabi ayaa ka weyn arintina ma aysan dhicin arintan marka markii doorashadan ay dhacday wax yar ayuu kaga guuleystay ninka la yiraahdo Raila Odinga ayaa wax yar laga guuleystay waxaana ku guuleystay madaxtinimadii ninka lagu magacaabo Ruto arintaas markay dhacday dowladaha Mareykanka iyo midowga Yurub iyo wadamo fara badan ayaa soo martay soo farageliyay oo khilaaf weyn baa laga cabsanaayay cadaadisna waxaa lagu saaray inay aqbalaan arintan gudoomiyaha xisbiga Azimio iyo waliba maxaan ku dhahay Uhuru Kenyatta is wato xilligaasi uu ololeynayay hal xisbi ugu dambeyn maadaama hadda loo dhaariyay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto laba sifaba meesha ay ku jiraan markii aan laba bar aan laba dhinac ka fiirno barbar waa ay ku jiraan oo ninkani waxay u horseedi doontaa arin sumcada oo magaranaysa arin inuu bariga Afrika iyo waliba bartamaha uu ka noqdo nin magaranaysa nabadoon inuu ka noqdo waxay u noqonaysaa arin weyn oo waaga dambe xataa u sahasha inuu qaramada midoobay uu xil jago weyn uu ka qabto way u sahlaysaa oo dhankaasi waxay noqonaysaa fiisa inuu gasho nin weyn oo meelo fara badan ama wadamo fara badan oo conflict dhibaato ka jirtay xalliyay ayay u noqonaysaa marka waxay noqonaysaa waaga dambe wadamo fara badan oo Afrika iyo waliba Aasiya in loo diro oo casho ka socdo ama huwan shaadkii qaramada midoobay ayay noqonaysaa arinta labaadna faa'iido waxay ugu jirtaa madaxweynaha dalka Kenya haatan la dhaariyay William Ruto oo faa'iido ugu jirta waxa weeyaan sida aad la socotaba maalintii shalay kama uusan qayb gelin calay masaarka maxaan ku dhahay madaxweyne William Ruto calay masaarkiisa kama uusan qayb gelin ninka lagu magacaabo ninka la yiraahdo mucaaradka Raila Odinga kama uusan qayb gelin uu diiday inkastoo wadanka uusan joogin ha marka waxaa la sheegay in arintaasi madmado uu ku jiro marka si uu ayagii u kala fogeeyo u kala furo oo magaranaysa ninkan uu noqdo nin dowladda ay xil weyn u hayo waliba xil weyn oo magaranaysa ballaaran oo magacaawday ayuu magacaabay marka tani waxay faa'iido kaga jirtaa inuu is dhaafiyo siyaasad ahaan hadii uu qasilaa hadii uu magaranaysa uu ku fur lahaa magaranaysa habka waxa loo yaqaano magaranaysa burburinta dowladda ee xagga gudaha inuu magaranaysa uu iska fageeyay ninkii marka tani guul bay dhankaasi xagga dowladda uu hoggaaminayo William Ruto oga tahay guud ahaana waxay u tahay magaranaysa maad shacabka dalkani Kenya laakiin waxaan laga warrimin oo badhaano aan la garan
كرين نتيجة انتلاك بكسو هو ينكرا خلاف كهذا أود حيا محن كده جبهة تي بلف تجريجا إيو دولة دا وهو جامين إيو هزل زارا إنك استوى هري أحمد إنك استوى هري وهو ذي إنك له ركينياتا وهو الحاجات كاسي إن بدل ما تغنى وسكو حلقامي نورجر ما تغنى أرسو تجي وأنت أقول يا ري أبي أحمد وكل حاجة ذي لكن أرين ما تغنى حلم وياينا كنا قطي أنا كده جذبنا هذه أنا تغنى لأن كاسي الصومالية واللي بكينيا يوم كسر قلنا هاي ما كي ليرادو حسن الشيخ محمود يعني كاليرادو ويليام ساموي روتو واي ودا كلمين مدحينها جمهوريه فدرالك الصوماليه حسن الشيخ محمود يدغي سدلك كينيا ويليام ساموي روتو ايا مدحتويده دلكاسي وا كينيا اي كو ييشاي كلن ميرد الله كاسي او كو سابسن حوجينتا خيريركا لبدا دل يولي مستقبل كا اسكاشيغا لبدا شعب دريسكا مدحوينه حسن الشيخ محمود ايا اوغان بليي مدحوينها عصوب دلكا كينيا ويليام ساموي روتو مدح مناسبه علي مسارك يوي لوريغدا خيلكا isaga oo la wadaagay in dawladda faraga Soomaaliya ay ka go'an tahay inay heshiis iyo waliba iskaashi buuxa ay la yeelato dhammaan dalalka gobolka madaxweyne William Samoei Ruto ayaa waxa uu uga mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo waliba guud ahaanba waftiga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka socday oo ay ajiibay ka qayb galka munaasabada caalamiga saarka waxa uuna ku adkeeyay in xiriirka soo jireenka ah ee ka dhaxay labada shacab iyo labada dowlad in halkoodii ay ka sii socdaan war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in labada madaxweyne ay isla qaateen qodobo xoojinayo iskaashiga amni dhaqaale iyo waliba siyaasadeed ee labada dal iyadoo la isla gartay in la sii ambaqaado heshiisyada mira dhal ah kaasi oo horay ay u wada gaareen in la fududeeyo socdaalka in la dardar geliyo dhaqaalaha iyo waliba maalgashiga labada dal iyo waliba la dagaalanka ururka argagixisada iyo waliba isbeddelka cimilada iyo waliba saboolnimada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ee Villa Somalia ee faragood markala aan kugu soo noqdo حسن شيخ محمود يقول بديجيسة روتو وأكل من كلن قصودي أي لبوض متغنى ييشن لكن ورس حافظات كان لصوص صاري مدحتو يده يا شيكتي إن أي أريمان هذا كان لين دقارها يسكاش حرير إن كود حضلين ما هكلا أو قرصون أو كود حضلين لبوض مدحويني بدارو أديات بعض ما حتسنت هاي مدحوينها عصوب إلا دورتي ويليام روتو يا مدحوين حسن شيخ محمود وحيكو كل مين على مسار كبير كل مين شرق السودية أيار نحمري وحاكلو أيضنا ماشا ديرتا أو ماشا كو ديرتا مدحوينه وحاهو قامينا يي وحوهو قامينا يوفتي بلاران وكم بدي هاي مدحا النساء نيكا لغو ما عابا مهد نساء يا وليبا محان كودا وزيرا قار كم بدا وزيرا قولاها وزيرا دا حكومة دا وهو قامي حمزة عبد بره مركا لسكسو حومي ودا هذا الكاني وحو نقونا يا ودا هذا الكوغوه ريي ياشان نيكا لغو ما عابا وليم روتو يا مدحوين حسن شيخ محمود ايادو آن لسو عنو آن محان كودا هاي برنامج كيني هور اي فلانقايتا سياسة دا آن كوشيقناي إن مدحوين حسن شيخ محمود iyo magarnaysa iyo William Ruto aysan xiriir fiican oo siyaasadeed aysan ka dhaxayn taasina ay keentay madmadowgaasi xilligi doorashada campaignka uu ku jiray inuu Hassan Sheikh Mahamud uu ka diiday inuu u ololeeyo xilligaasi magarnaysa olole uu ku tilmaamay William Ruto furista furitaanka qaadka miru magarnaysa dalkani Kenya ee loo dhaafay oo Hassan Sheikh arinta uu ku dadagay marka arinta laga yimaado William Ruto wali waa cusub yahay xafiiskan wali shaqooyinkiisi bidhaana wali lama u soo wareegin laakiin waxa jirta loolan kale oo dhanka kale qarsoodi oo aan ku helayno xog aan ku helayno Fahd Yasiin iyo wafdi oo gaaminayo inay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalkani Kenya arintaasii waxay keenaysaa in magarnaysa ay laftigoodu ay la yimaadaan qorshe maadaama yihiin xisb mucaarad oo in badan soo hoggaaminaya ama shantii sano ugu dambeeyay soo hoggaaminayay dalka Soomaaliya galaan gal fiican iyo xidhi fiican la leh maxaan ku dhaa xisbiga hore nabad iyo nolol marka ma filaya aniga rajo ahaan ma filayo marka laga yimaado qaadka la fasaxay iyo magarnaysa iyo xidhiidhka diblomaasi ee guud marka laga yimaado galgal farabadan inay u yeelan doonaan dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud inay galgal fiican oo diblomaasiyad oo siyaasadeed inay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi taasina waxaad u sabab ah
وحاق السبب حاسس الشيخ محمود يدور ديس الدولة أدق معها ودنك الدبلوماسية ده وحيابها ما جرنا يساعي كذا إيمان كرا معها دولة ما جرس على أدق معها إنك استو دولة كينيا ده والبابا أرنتها سي إيجابي أوتها أما واحد ما جرنا يساعي وناك سنة أوتها هدنا إيش أيام كوهين دونا بل واحد كسر كردا كلن كاسي هدوه ربيدنا والمعصنت هاي صحيح فرقد دوا ديال وحن أنت كسر أفميرنا برنامج كان أن كره لني دقيمه عن أن لو ميلدين كسر عضو مقالة يقولي بدك على ذو حوجان كسر عنه يجود هان دل كيتوبيا يقولي بكلن كي قرصودي جاء وذيشان حسن الشيخ محمود يقولي بمدحينها دل كينيا ويليام سامبويروتو أنت عن برنامج كان ور يوربحينه كره أو صوص عضو أن كل من هذا بيدمه نبات قليو.